assalaamu calaykum maanta oo ay taariikhdu tahay saddex iyo tobanka bisha sagaalaad sanadka laba kun iyo koob iyo labaatan waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska igran tahliil madaxweynuhu markii uu arkay qodobka sideetan iyo toddobaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumariyaha mabaadida asaasiga ee dastuurka markii uu arkay qodobka sagaashanaad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markii uu arkay qodobka boqol iyo labaatan iyo lixaad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad ikran tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeraaliyaha guud ee qaranka guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeraaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh waada mahadsantihiin